runtii shirkan maanta halkan nolo ku yeeray oo lagu qabtay oo lagu magacdaray kulanka warbaahinta iyo laamaha amniga xaqiiqdii waxaan u arkaa inuu muhiimad weyn noo leeyahay inaan ka soo qayb galo maanta halkan furitaankiisana waan ku faraxsanahay runtii sida loo xusay shaqada babliga ah labada qolo ugu badan oo ay ku dhacdo waxaan filayaa waa buliiska iyo saxaafadda oo shaqadooda mar walba ku kulma si babliga u kulma in la helo isfaham wada sheekaysi wada tashi wixii yimaada wada xallin aad bay muhiim u tahay waana soo dhaweynayna sababtay ku tahay dad mihnadii ka dhaxayso shaqo ka dhaxayso inay kulmaan oo shaqada qaabkeeda iyo habraaceeda iyo shuruucdeeda laysku baraarujiyo wixii khaladaad oo ka soo baxana habraacii lagu sixi lahaa la helo oo laysla fahmo waa shay daruuriya weyn asliyan waxaynu ognahay shaqa hadday socoto in qalad ka soo baxayo sababta ku tahay waa bini aadan dadku waxa shaqaynaya meel shaqo ka socoto baa qalad ka soo baxaa ma dhacayso marka shaqa inay weligeedba qalad la'aan isaga socoto ama isqabasho la'aan ay ku socoto cid unbaa khaldama qalad ka imaanaya ama dhinaca wariyaasha ha ahaato ama dhinaca markaas booliiska shaqaynaya ha ahaatee khada wuu dhacayaa laakiin waxaa muhiima in weygeeda iyo sida ay tahay iyo isfahamkeeda in lagu xalliyo runtii sida la sheegay waayahan dambe way soo yaraanaysay khaladaad badan oo dhici jiray wuu soo korayay isfahamku inuu ilaahay idankii dhammaystirmana waan rajaynaynaa buliisku shaqo aada u adag oo dhib badan buu hayaa oo dhinacyo badan taabanaysa xaqiiqdii way dhici karaysaa in khalad ka yimaado laakiin waxaanu jecel lahay inaan mas-uuliyaddeeda qaadno khaladkaas sida uu yahay in loo saxo bini aadan baynu nahay inaanu wacyigelintaanu sii taabagelinno habka wada shaqaynta ee ka soo baxa nuxurka ka soo baxa shirkankan inaanu sii taabagelinno oo ku sinno shirarka dambe ilaahay hadduu inagu simo iyadana waa qorshe aan soo dhaweynayno sidoo kale saxaafadda waxaan filayaa aniga lama faa'iiday ii tahayo marna waa shirka muhiimaddiisa marna dhallinyarada saxaafadda in badan runtii wejiyadooda ma aqoon laakiin hadda inkastoo aan hadda kala saari karin kuwa qareennada iyo kuwa saxaafadda oo hadda calaamad lagu kala saaro iyo uniform lagu kala saaro ayaan midna ka muuqano ay fiicnaan lahayd wixii saxaafada calaamadooda inay ka muuqato haddana waa ku faraxsanahay in badan oo ka mid ah maanta wejiyadayoodu inay isbarteen waa anaan beri kala qaloonayno aanan isku cusbaanayno waxaa jirtay xaqiiqdii oo aan indhaha laga dadan karin qaabkii lagu shaqayn jiray labada dhinacba dhaliil baa ka jirtay waxayna ahayd kala maqnaanshaha nidaamyo badan oo xadayn lahaa oo meesha ka maqan waxaan rajaynayaa waxaas ore marka in laga soo gudbo saxaafadda ruuxeedu haddeer miidhiyihii wuu tiro batay oo qof walba moobeelkiisuu wataa isagaa saxafi iskiisa laakiin waxaan jecel lahay saxaafadda rismiga ah oo sharciga leh in ay hesho aqoonsigii cid walba institution ay ka shaqaynayso in la helo aqoonsigiisii markaa qofku wuxuu helayaa tixgelin buu helayaa wuxuu yeelanayaa sumad lagu raaco cidda uu representative-ka u yahay kanaalka uu ka socdo idaacadda uu shaqaynayo laakiin dad badan oo miidiyaha iska isticmaala oo aan lahayn maaragtay meel loo raaco websayde wax ku qora moobile sawirra ku qaada waxaasi waa iska badan yihi ayaga ruuxooda wasaaradda warfaafinta iyo guddiga sare oo saxaafaddu in lasoo koobo oo reference ay yeeshaan iyo qaab loola tacaamulo ayagana waa ka rajaynayaa inay keenaan saxaafaddu midda kale dee hadda sidii wasi agaasimaha warfaafintu uu u xusay
ولي مرة ما يسترنا وما لنا إياه شرعية ذا البدن أولور بعنا إن لرفير غريء الله سو سارو أي جرا واحد قعد سنة إن السيدة ورا صاحب بدن لورد ما يستر لورد تشيو صاحب هذا مرة ويبان ويدين يا جاسمها واحد لها مشرع قانون حدد إياه أمر كوار من تلوجة بهي ياهي حبك صاحب هذا الله سو قالوا إن فاك توقف هو إسكت سو قال كراسا في لي هذا مرك بحر ولا يم هنا لقى بحر ما صاحب هذا السيدة لورد بدن ياهي قفك أدوه سو قالوا كل يوم ما أرجع عيد صحافة كل شقين جتوك بحضي. سكستبها أهاتو وها مهم مرول بإسفهان اللي هلو ليس لا شان قادو وأنا سود وينينا صحافة دو رنتي أروج على وحن كل شيء على هاي وآلد مهم وبلشدة وحكة بدلي كرتا اتجاه هذا إيو درك شكل سعوتو لا بد من حدي أي مارقتي سبوسة تفا وشقين السنة فإذا يبدأ بلغة غاري كرا هل دي سي نيجاتيفا أي ماركتي أي أوشان قادنا دي بدن إيو دي بدع بدن إيو وح بدن وكم فرقتي يبقى كأبور بكرا دات كأنه نوى أكتهين وسامعين وحبي دقيستان إنه وحقريان وح أوغا هولي يرني وح دقيستان إنه وح فيريان وتلفين شرط في رسدان با أوغا هولي ير إنه أخريان جرائد إيو شروع إيو قضبو إيو وح إنه راعان مركا inta badan saxaafadu waxay u badan tahay dad dhalinyaro ah waxa rajaynayaa marka dalka dhalinyarada dhisi karta bulshada dhalinyarada jahayn karta abaabulka iyo wacyi gelinta horumarka lagu tilmaamayo saxaafada kowka cid ka qayb qaadan karta xiyaalaha dhaqan ahaan iyo diiniyan iyo maaragtay horumar inta maanta la la liito waxa kamid ah anshax xumo badan oo runtii dalka aad ugu soo badanayso ugu soo baahaysa waan jecelahay maanta maadaama saxaafada halka joogto inaan kaga faa'iideysto qaabkeenu inagoo isku mid ah arinta ula dagaalamayna waa ogtihiin daroogadii dulka aad bay ugu soo badatay xoog bay ugu soo badatay kufsigi gabdhaha waa soo batay iyadoo daroogadaasi ay sababayso akhlaaqiyaadkii kale oo maaragtay bini'aadamkeena dad muslimaynu nahay waxaanu leenahay dhaqan baynu leenahay wanaagsan dhaqanka ruuxiisi waa la galay akhlaaqadii akhlaaqiyadkii waa la dardaray ayada ruuxeeda bulshadii in maaragtay saxaafadu ay qaybta koowaad ka qaadato baan aad u codsanayaa una soo dhaweynayaa waxaan is leeyahay wacyigelinta bulshada la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaalaha amniga maaragtay khalkhalka gelinaya ama deganaashaha iyo horumarka lidiga ku ah cidda ka qayb qaadan karta oo qaybta koowaad ka qaadan karta oo doorka ugu muhiimsan ku leh waa dhalinyaradina saxaafadda waa idin ka codsanaya arintaas si wada jir aynu ugu gurmano shirarkeena iyo wada tashiga iyo iska warqabka iyo wada saxidda wixii markaa soo baxa iyo dhammaystirka wixii habraac shaqo iyo qaanuun ah intaba waa soo dhaweynaynaa iyadana diyaarna waa u nahay inaannu si dhow ulidinla shaqayno buliis ahaan oo aan gacmaha isqabsano saxaafadda iyo buliisku oo ay noqdaan institution dadka u qareema kiisa liita bulshada horumarkeeda isku meel ka tilmaama waxyaalaha lidiga nolosha iyo qaanuunka iyo dhaqankaba lidiga ku ah isku si ula dagaalama aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa kulankan waxaana ka rajaynayaa in ay ka soo baxaan mawaadiic mira dhal ah awalna kulankani uu soo socon jiray sida uu guddoomiyuhu u sheegay iyo agaasimaha guudba haatanna waxaanu jecelnahay nafta hadii laynoo daayo inaanu sii wadno oo maalinba aan wixii soo siyaada ku sii darro maalinba wixii sixitaan u baahan aan ka sii gudubno ilaa marka ugu dambaysa meel standard ah oo maaragtay dhammaystiran aanu ka gaarno haddii ilaahay idmo intaas ayaan ku soo koobayaa shirkuna waa inuu furan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dar es salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah
haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado account to account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis fadlan raac talaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank ليستي لعقوري جنتي وحنكوف وذيب بنك السلام